وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعشرة ذي نكبرها هو ذا كده هاني سين تي في قرنك كده جسر سني ذا عدا ريديو هرجيسة جمهورية سمعنا عشرة ذي نها هو ذا كبرت وصل نقص ذي ما دونه وحويا ما دون السوقان تا أما في صومالية فصل الله الله بعد إدوسيا الصلاة واحد نقول دون نادي لا يكده قو عشر كيني طمنات مركب ما تلقى سير قبل عبي نادي لا هيدا هذا عشر كيني طمنات وقبل قبل عبي يسنا عطف كطمنات ونقول يا نحوها في صومالية waxaa ku tanaa qof laamid doonaa nahwaaf Soomaaliga waxaan u yeegi doonaa nahwaaf Soomaaliga adiga ilaahaydo intana 10 ka bilaabin waxaan u yeegi doonaa nahwaaf Soomaaliga waxaan u baranayna jaddada ka dambeysa maxay tahay nahwaaf Soomaaliga oo soo qayb sama sida uu isugu taga qaybaha uu ka kooban yahay qaybaha uu xiriir kale leeyahay sida ay insha Allah adiga ilaahay ka dhigo baran doona marka hadaba hadii 10 kan toos ka bilaabno iska guda galo waxaan markaa ugu horeysa qeexi doonaa waa maxay nahwaaha af Soomaaligu marka halkaan ku arkana adiga ilaahay ka dhigo هذا هذا السويدين أو محن نحوه نحوه معنا يلا بضمن يكون قيح كرناي وحكم إذا نحوه حيرك يتيرك هاي لو قد يكون تاجنت هاي لو قد كستاء دنيا لقاها الله وحلاه هاي حيرر يتيرك يكون تاجنت هاي تبي ترى حيرك يتيرك يكون تاجنت هاي وإن الله راعي لو قد لاصق ويسكن عن شوية له سيدوا كله وحن نكون معنا كرنا أما سيكون قيح كرنا نحوه أما دسمع فد wahabka iyo hanaanka loo habeeyo af xuruuftiisa erayadiisa iyo weerarihiisa si loo helo macnaha sugan ee wafleeyahay hadana 10 dib u yaru noqono arday waxad keegaysa baalka 154 ilaa 150 ee buugaaga waxaan markaa wahabka iyo hanaanka loo habeeyo af xuruuftiisa erayadiisa iyo weerarihiisa si loo helo macnaha sugan ee wafleey hadaba hadan halkaa isdul taagno afuu ka kooban yahay koox xuruuf buu ka kooban yahay xuruufta afuu ka kooban yahay waxa laga yaabaa af kale xuruuftiisa inay ka duwantay hadii inagu keenno nimaadna afkeena walaal af Soomaaligu markuu qoray yahay qoraalkiisu waa laatiin dhawaaqisuna waa carabi hadaba afka laatiinka dawlado fara badan iyo dadyo fara badan adduunka ku nool ayaa wax ku qorta dadyooga faraha badan leh wax ku qorta waxa laga yaabaa iyadoo farta laatiinku isku wada mid tahay in hadana xuruuftiisa ay siyaabo kala duwan u adeegsadaan inagu tusaale ahaan xarafka ha habeenu naqaana habeenu qorna tadiyo kala afkan nala leh ee laatiinka wax ku qorto sida ingiriiska oo kala haadi x buu yaqaana faransiisku waxa laga yaabaa inuu ekrad u yaqaano cid kale oo laatiinku qortaa inay wax kale u taqaano sidaas oo kale sidoo kale xarafka a inuu habeenu naqaana halka ingiriisku c u yaqaano faransiisku c u yaqaano oo kale afka marka hadaba xuruuftiisu waxay ka duwan tahay afka xuruuftiisa afka ereyadiisu sida uu dhismay waxa laga yaabaa in ka duwan tahay afka ereyadiisa afka dhismaha weedhiisu soo dhisu sax ka duwan tahay erey kale af kale dhismihiisa marka hadaba afka xuruuftiisa iyo ereyadiisa iyo weedhiisa aanu helo waxaanu helaynaa macnaha sugan oo afkaasi leeyahay macnaha sugan ee afkaasi leeyahay hadaba af nahwihiisa ama dhismaafeedkiisa si aynu u barano inoogu fudaado weynu qaybinaynaa waxaanu galeynaa waxa loo yaqaano qaybaha hadalka hadalkii markaynu soo sameynay afkii markaynu soo aragnay xuruuftiisii in xuruuftiisa dhisno xaraf xaraf lagu dareeyo erey weyn oo sameeyay ereyada weyn dhisayna marka ereyada ino dhismaana hadana waxaan dhisaynaa weedhi baa ino dhismaysa marka weedhi dhisanto hadal baa halka ka sameysmaya marka hadaba hadalkiisu uu sameysmo waxaan galeynaa wax la yaqaan qaybaha hadalka qaybaha hadalku waxa fikriska lagu oran jiray parts of speech ka af Soomaaligu kuwaas oo kaloo leeyahay haddii aanu marka iyada lafteeda qeexno waa maxay qaybaha hadalku
qaybaha hadalku waa xubnaha uu afka kooban yahay, afkii xubna ayuu ka kooban yahay. Xubnahaasina marka afkii uu ka kooban yahay waxaa la helayaa hadal iyo hawraar qeexan oo la garan karo. Soomaalidu waxay ku maamahan hadal iyo hilbaba kala qalan, macnaheedu wuxuu yahay afkii hadalkii waa hadal xubnaysan oo la kala garan karo. Haddaba qaybaha hadalka aynu waa xubnaha hadalku u dhisan yahay uu ka kooban yahay ayaa waxaanu odhanaynaa qaybaha hadalkaynu qaybina qaybaha hadalku way badan yihiine waxaa ka mid a kuwan soo socda. Waxaa ka mid a magaca. Ka koobaad ee qaybaha hadalku ka dhisan yahay waa magaca. Marka inta badan marka hadal la dhisayo magaca ayuu ka dhismaa, magacaana dhisa. Haddaynu haddaba nidhaahno waa maxay magac, magac muxuu yahay? Inagoo afkeenna af soomaaliga ardayga eegeyna ayaa magaca marka af soomaaliga laga hadlayo magacu waa sumadda lagu aqoonsado magaca uu leeyahay noole ama ma noole. Magac kasta oo lagu ismo ama lagu magacaabo noole ama ma noole, magacaas wuxuu noqon karaa qof, wuxuu noqon karaa meel, wuxuu noqon karaa shay, wuxuu noqon karaa xayawaan. Magaca aynkaasa waxaynu naqaanaa waxaa la odhanaya waa magac. Marka ama qof baa leh, ma meel baa leh, ama shay baa leh. Magaca aynka aynu sumada ku garanaynu inta saa ugu magacownay ayaa haddaba si uu magacaasi magac u noqdo isla markaana qaybaha kale hadalka uga duwanaado waxaynu ku garanaynaa saddexdan waxyaabood. Magaca af soomaaliga waxaa lagu gartaa saddexdan waxyaabood. Saddexdan waxyaabood waxaa laga yaabaa afafka kale inuu qaar kala siman yahay, qaarna uu kaga duwan yahay. Saddexdan waxyaabood ee magacu waxay ka duwan yihiin qaybaha kale hadalka aynu arki doonaa haddii ilaahay ka dhigo falka iyo magacyaalka iyo wixii lamid ah. Haddaba magaca af soomaaliga waxaa lagu gartaa saddexdan qaybood oo kow waxaa caynta ama jisiga magaca. Macnaheedu waxa weyaan magacaasi nooca uu yahay, hoosteynu ku faahfaahin doonaa. Waxaa labaad ee magaca af soomaaliga lagu gartaa waxa weeye qodobka magaca. Magaca waxa raaca waxaa la dhahdo qodob. Sidoo kale magac wuxuu qaybaha kale hadalka kaga duwan yahay, magacaasi wuu wadaroobaa, tiruu noqdaa, tiro halka badan buu noqdaa. Markaa waxaa la odhanaya waa magac. Qaybaha kale hadalka sida falka iyo falkaabka iyo kuwa kale arki doona haddii ilaahay ka dhigo iyagu ma wadaroobaan, qodobna ma qaataan, caynna ma laha. Haddaba haddii saddexdan laftooda isu taagno, caynta ama jinsiga magaca, caynta magacu waa maxay? Caynta magacu waxa weeye magaca soomaaligu guud ahaan wuxuu qaybsamaa laba qaybood oo kala ah magac lab iyo magac dhadi. Magaca marka laga hadlayo magaca waa la qaybqaybiyaa oo magaca waxaa ka mid a magac gaara, waxaa ka mid a magac guud, waxaa ka mid a magac qarsoon, waxaa ka mid a magac muuqda, waxaa ka mid a magac maxaaday magacyada caynkaasa ka mid a. Magacyada caynkaasi sidaa u kala duwane sidaa u kala duwanyihin ba af soomaali marka laysu soo ururiyo wuxuu u yaqaanaa un magac lab iyo magac guud. Mid la taaban karo ha noqdo, mid aan la taaban karin ha noqdo, magacaas af soomaaliga wuxuu isugu soo ururayaa magac lab ama magac dhadig. Sidaa daraaddeed caynta magaca aynu eegeynaa marka hore waxaynu odhanaa cayntii magaca magacani ma labbaa mise waa dhadig, markaasaynu magacii garanaynaa. Waxa labaad ee magaca lagu garanaya waa qodobka magaca sidaanu sheegnay. Haddaba qodobadu waa xarfo yaryar oo magaca kaga biira xagga dambe, waa dabagal, kuwaasoo muujiya aqoonsiga labnimo ama dhadignimo ee magaca. Xarfaha yaryari magaca ay ku biiraan xagga dambe aanay kaga biiraan. Macnaheedu waxa weeyaan magacu mar waxaa la dhahdaa waa sal, waa magacii asalka ahaa, waa intaan magaca waxbaba ku biirinba. Waxaa la yaala wixii magaca ku biiraan intabadan waxaa la dhahdaa baar. Markaa salka magaca marku magacu sal yahay ee aan waxba ku biirin, xarfo yaryaroo magaca xagga dambe kaga biira ayaa la dhahdaa qodobada magaca. Xarfaha yar markay magaca xagga dambe kaga biiraan, magacii saafiga ahaa markay ku biiraan, waxay muujiyaan qodob aqoonsi waxa la dhahdo. Marka qodobadu way badan yihiin lakin qodob aqoonsi baa ka mid a. Waxaa la aqoonsanayaa magacani ma labbaa mise madhadig mise waa dhadig baa lagu aqoonsanayaa. Marka qodobka markuu magaca ku biiro wuxuu sheegayaa magaca inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay ayuu sheegayaa. Waay haddaba qodobada magaca kaga biira xagga dambe qaar waxay ku biiraan labka magaca, kuwo kalena dhadiga magaca ay raacaan. Marka qodobada magaca ay ku biirayaan magaca ay raacayaan, qaarna magaca xagga dambe dhammaantood xagga dambe horta kaga biiraan, marka qaarkoodna labkay ku biiraan, qaarna dhadigay ku biiraan. Markaasa magacii la aqoonsanayaa oo la garanayaa magacaasi inuu yahay magac lab iyo inuu yahay magac dhadig. Kuwan baa ka mid a magacyadu. Waxaa jira magacyo la yidhaahdo isku dhigid kala dhihid, macnaheedu yahay magacyo isku si u qorma laakiin codka lagu kala garto. Laakiin magacyadan markay qoran yihiin lama kala yaqaano. Afafka af soomaaliga afaf kalema way leeyihin. Magacyadan marka la qoro lab iyo dhadig looma kala garto, laakiin marka lagu dhawaaqo codka waa lagu kala gartaa. Halka hadiinu ka faa'iidaysanin arday waxa weeye magacyadani markay sidaa u qoran yihiin aan lab iyo dhadig loo kala garanaynin,
بعد لانك عفصوا عليك واقع قبيو واحد ما جي عمرك على قراء إلا قرطول هذا ما جاني وعلب يما يما جاني وعددي هذا ما جاني هذا إسكو ديجيت كلا ديه دا وما جاني هذا إسكو سي أقرما أي الله يقانا إسكو ديجيت كلا ديه معنى هذا حوي ما جاني هذا إسكو سي بي أقرمان حصي أشياء عد كلا وكلا قرطا مركا هدي عد لقوله واقع ولا كلا قرانيا لكن هدي لقراء لما كلا قرانيا ومركا ما جاني سلي هاي إيه هو كبيرين أي ما جاني وحان لو كلا قرانينين مالبا مسوى عددك ما لو كلا قرانين هذا ما قاعد يلاو حلقوا قانون صدام مركب وقذف كبيرة قذف هذا سنة سنة رأسه شجرة لب كيد دقيقة كلا راعي ساد ردد ما قاعد يدي قذف هذا كبيرة يكون صوص على ويان أفرت أصبح راعي لبك حلك أفرت ناعي راعي دقيقة أفرت ها قذف لبك راعي مركب لبك كبيرة يان مثل كسب الشروط بقى كحرن لقوا قرانا يوم ما قاعدين ويهاي قذف كريم ويهاي قذف راعي ما قاع لب كون خلا دقيقة مركب كبيرة يان إذا شروط ما كحران لقوا قرن لين يهين قذب راع أيام ملك عاد ديك واي هرت مركب روح نكون هرينا مقاعد على الكويا لا وايس كديجت خلا دهيت ما حبيان معنيه دوا مقاعد كسو قرما صارهان هذو مقاعد سلبي حلونا يا إنن أتقى لقوا قرن يا هذو لديك يهين حلونا يا إنن إذا أنا أتقى لقوا قرن يا هذو مقاعد سلبي هاي بير بالونا يا أتقى لقوا قرن يا هذو لديك يهين حنقول إسا بير أتقى لقوا قرن يا هذول اللي بيهما قاعدين قعبون نقولنا يا عتق على وقرنا يا هذول اللي تجي هنا قعبين نقولنا صعد على وقرنا يا هذول اللي بيهما قاعدين عتق على وقرنا يا ويل بون نقولنا يا هذول اللي تجي هنا واحد نقولنا سويل هذول اللي بيهاي كان يروح على وقرنا يا نايل أو لب عتق وينكو قرنا هنا هل كده تجي مركع نقولنا سن نايل أو هنا عتق بقرنين هذا بس لما قاعدين وقرنا وين نكو بيرنا قذب قذبين نكو بيرنا هنا تصارحنا مركو ما قول لب نقولنا يا بحكو بير يا ك بحكو تبقى كبير إسا marka ka wad haday ku biirta magac inta badan magac soo magac lab ha haday ku biirta magac lab ga haday ku biirta magac lab a haday ku biirta magac lab marka way neeg doona shuruudda ku xiran kasta shuruudda ku xiran mid kasta way neeg doona hadii la ka dhigo way tusaalahaan hadaba haday nuu nimaadna halkan oo inu raahno magacyada labka ku biiraya magacyada ku biiraya labka magacyada labka ku biiraya حتى إذا قلبنا رب كبير يا وحكم إذا كأذا وحكم إذا جأذا وحكم إذا هأذا وحكم إذا أعذا حتى لما يتكسر أمرك كبير يا مجا تصارع كأذا لما يحكمك كبير يسوع كأذا لما يحكمك كبير يسوع مجا وحكمك كبير يسوع مجا كستا أو شبنا كنا ماذا مجا كستو أصل كيسي شبنا كسرنا ماذا بكبير يسوع ولا كأذا مجا أحكمك كبير تامر كشبنا كنا ماذا marka la kuma biireyso rad salaash kuwaan ku yaalay mikaayno arkayno een waxa weeyaan kuwaan ku yaalayno arkayno waxa kamida inanka oo kale inan buuha markii soo hore inan buuha waxa ku biirtay ka inanka magacna markii soo hore wax ku soo lamaaday shibane way tusala waxa kale kamida wan magacna waa wan markii soo hore shibane ku dhamaaday noqonaya la waa lab eh ka marka noqonaya kaabu noqonayaayo lab ku biiraya magacaas wax ku biiraya lab oo marka kaabu noqonaya kuwan ku sii xiga sida gaad oo kale marka ku biirayaan gaad oo kale marka ku biiraysa magaca marka ku biiraysa magaca gaadu isaguna inta badan gaadu magaca wax ku biiraya marka uu magacaas inta badan ku soo dhamaado xarafka ga marka kale uu ku biiraya marka xaraf gaadu soo dhamaado marka kale uu ku biiraya tusaale ahaan buug magaca markii soo hore wuxuu ahaa buug buug lama garanayn لكن marka lagu daro qodob qoonsi wuxuu noqonayaa buuga markii soo hore magacani gaag soo dhamaaday way markii soo hore magacani gaag ku soo dhamaaday markii hore magacani gaag ku soo dhamaaday way sidoo kale waxa kamida een tuug tuug baa kamida magacani tuug lama garanayo laakiin tuuga imi kala garanaya mug markii magac hore magacani mug gaag soo dhamaaday mugna la garanayo laakiin marka la gaalo qodob mugga ayuu noqonayaa laakiin way jiraan qaar marka ku biiraan kuwan aan iyagoon gaa ku dhamaanin gaa qaadan karo oo qodob gaal lagu aqoonsan karo waxa kamida guri magaca markii soo hore guri buu ahaa guri lama garanaynin ma guri aqal Soomaaliya ma guri kala laakiin marka aan ku darno noqonayaa guriga marka uu aqoonsan haadan baa kamida haadu iyadu inta badan waxa ku biirtaa magaca waxay qodob qoonsiga magaca ay noqotaa marka uu magacu ku soo dhamaado e ama o magac kasta oo ku soo dhamaado e ama o
ayay ku biirtaa tusaale ahaan magaca ku dhamaaday aabe ama aabo dad qaar waxay dhahdaan aabe dad qaarna waxay dhahdaan aabo ayaa meesha waxaa ka baxaysa e-dii oo isu bedelaysa a deetana ha abaynu ku dareynaa masuu noqonaya aabaha sidoo kale waraabe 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 marka hore ee buu ku dhamaaday marka wuxuu noqonayaa waraabaha eedii baa meesha ka baxaysa halkii eeda a baa gelaysa haa baa ku biiraysa wuxuu noqonayaa waraabaha waraabka waraabaha waynu aqoonsanaynaa aadan iyada u dambaysa qaar bay ku biirtaa sida libaax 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 lama garanaya imika laakiin markaynu qodoba aqoonsi ku darsano aada ku biirta wuxuu noqonayaa libaaxa ayuu noqonayaa halkaa markaa ardayda maxaynu ka garanay waxaynu garanay qodoba aqoonsiyadan labka ku biiraya markay ku biirayaan shuruud baa ku jirta hadday ka noqoto kaada markay ku biirayso waa inay marka hore magacaasi kusoo dhamaado shibane sida kuwan oo kale haddii gaada ku biirayso inta badan magacaasaa kusoo dhamaaday ga marar aanu ku biirana way jirta sidan tan guriga oo kale haa baa ku biiraysa marka la aqoonsanaya magaca tusaale ahaan aabe baanu sheegnay inay meesha eedii ka baxayso dabeetra eedii ay bedelayso oy haa soo gelayso aabaha noqonayso waraabaa ka mida eedii baa meesha ka baxaysa eedii aabaa bedelaysa haa baa ku biiraysa marka waraabaha waa la garanayaa libaax baa ka mida kuwan way sidoo kale qodob aqoonsiyada ku biiraya dhadiga qodob aqoonsiyada ku biiraya dhadiga oo macnaheedu wuxuu yahay marka dhadiga lagu daro waa la garanayaa qodob aqoonsiga waxaa kow ka ah ta'da waxaa ku xigta da'da waxaa ka mid a sha'da waxaa ka mid a dha'da kuwana sidii kuwii labka ay ugu biirayeen aynu u garanayna magacan inuu yahay magacan la aqoonsanayo ayay shuruud u leeyihiin tanna sidii labka oo kale ayaa waxa weeyaan waa magac kasta oo dhadig oo asalkiisa kusoo dhamaada shibane magac kasta oo dhadig oo asalkiisu shibane marka hore ku dhamaado ayay taada ku biiraysaa sida tusaale ahaan inan taa baa inagu biirtay inanta waa inaabaa marka hore ahayd shibane habar oo raabaa u dambeysay oo shibane ah waxay noqonaysaa habarta way waxaa ka mid a masaf oo marka hore waxa u dambeysay fa oo shibane ah waxay noqonaysaa masafta marka iyadu shardi maxay waxay u dhigantaa kaaday u dhigantaa marka iyadu mar kasta maxay ahday marka uu magacu shibane ku dhamaado ayay ku biiraysaa tan da'da da'da oo magacyada dhadiga tusaale ahaan inan ma garanayo lakiin inanta waan garanayaa habarta waa la aqoonsanayaa masafta waa masafta aynu isla garanayno da'du waxay ku biirtaa marka magaca dhadig markiisa hore uu da' ku dhamaaday inta badan magac kasta oo dhadig oo markiisa hore da' ku dhamaada ayay ku biiraysaa tusaale halkaasi waxay u baahan tahay fiirsi badan tusaale wasaarad marka hore waa wasaarad magacaasi markiisa hore da' buu ku dhamaaday si wasaaradda aan sheegaya anu aqoonso waxaan leeyahay wasaaradda wasaaradda hablaaya wasaaradda magacaasi markii hore wuxuu haba laga yaaba wakaalad imika wakaalad ma garanayo waa wakaaladee lakiin markaa ku daro da kale wakaaladda halka marka ardayda maxaan uga faahiisanaynaa magacani marka hore da buu kusoo dhamaaday magacii markaa da'dii baa shadmaysa haddii laakiin laga tago sidaa dadka u qortaan imika a kale anu isaga darno wuxuu noqon lahaa wasaarada wakaalada markaa lama garanayo wasaarada iyo wakaalada lakin marka hore magacani da buu ku dhamaaday waa wasaarad wasaaradda ayuu noqon wasaaradda waa la garanayaa wakaalad wakaaladda wakaaladii baa la garanaya waxaa ka mid a sidoo kale bisad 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 waa tee bisad lama garanaya imika laakiin markaan da kale ku darso waxay noqonaysaa bisadda marka bisadda waanu isla garanaynaa marka xarafkan da-du isagu inta badan waa markuu magacu kusoo dhamaado da ayuu da kale ku biirtaa markaasu dhadig noqdaa markaasa qodob aqoonsi dhadig buu noqonayaa sha'da marka qodob aqoonsiga dhadig ay sha'du raacayso ardayo aada ugu soo fiirso inta badan waxay raacdaa marka magacu ku dhamaado la marka magacu ku dhamaado la ayay raacdaa magac kasta oo la ku dhamaado marka qodob aqoonsi dhadig lagu darayo waasha la'daa ka baxda sha'baa soo bedesha markaasay qodob aqoonsi dhadig noqonaysa tusaale maxaa ka mid a weyl magacani markiisa hore weyl buu ahaa la'daa meesha ka baxaysa mari ka baxdo wuxuu noqonayaa weysha waxaa ka mid a nayl magacani nayl buu ahaa la'daa meesha ka baxaysa wuxuu noqonayaa naysha ul la'daa ku jirtay la'daa meesha ka baxaysa waxay noqonaysaa usha marka la'du iyadu marka magacaasi uu la kusoo dhamaado
haday shaq qaadan soo waqdo 180 marka nail yaa kala ma garanay laakiin nail shaq wala garanaya dhacdu iyadu qaar aan badnayn bay raacdaa sida gabad gabad lama garanayo gabad laakiin waxa noqonaysa gabadha labadaa dha waxaan u siinaynaa codkiiba shidmayo adkaanayo wax noqonaya gabadha hadii laga tago a kali laga dhigana wax noqonaya gabadha gabadha marka gabadha sax maaha laakiin waxa saxa gabadha ayaa saxa saa daraaddeed maxaynu garanay halka haddaba waxaynu garanay qodob aqoonsigii magacii markuu sal yahay markuu sal yahay tusaale ahaan inan waa magac sal ah laakiin markaan ka ku daray baar baa ku biiray marka magacaas wuxuu noqonaya imika inanka marka magaca waan aqoonsaday ka baa ku jirta gada waxaan soo sheegna shuruud u ah inuu markan magacani marka hore kusoo dhamaaday ga sida kanoo kale buug buuggii lama garanayn laakin marka imika ga kale ku darsan wuxuu noqday buugga buugga waa laysla garanayaa buugga soomaaliga buugga juqraafiga buugga sayniska laakin kuhahdo buugken buuggaa doontaad keenaysa waay tuug tuugii la garan maayo tuugga tuuggaas inu la garanay noqonaya shaygaa muggiisa shaygaa muggiisa mug waa inuu noqdo mug mugga lama garanay lakin imika waa la garanaya marka mugga lagu daray ma laba litirba ma shan litirba ma intaas u qaadaa muggii baa lagu daray way halka haddaba haddaynu soo ururno cashirkeena haddaynu soo urursano ardee waaynu soo sheegnay naxwaaf soomaaliga inuu yahay naxwaaf soomaaliga inuu yahay xubnaha uu ka kooban yahay hadal ama tiirarka uu af ku taagan yahay inuu yahay baan soo sheegnay way tiirarka uu af ku taagan yahay baan soo sheegnay waxaan soo sheegnay inuu yahay af ereyadiisa ereyadiisa xuruuftiisa iyo weerahiisa waxaan soo sheegnay naxwaaf soomaaliga in la qayb qaybiyo oo uu yeesho waxa la dhahdo qaybaha hadalka markaynu xaraf iyo erey iyo weer soo dhisno qaybaha hadalkuna waxay sii qaybsamaan waxaa kamida magaca waxaa kamida magaca falka falkaaka ina waxaynu qaadanay maanta magaca magaca waxaynu ku sheegnay inuu yahay wax kastoo cid lagu magacaabo sida qof lagu magacaabo shay lagu magacaabo meel lagu magacaabo noole lagu magacaabo ma noole lagu magacaabo magacii af soomaaliga waxaynu soo nidhi waxaa lagu garanayaa saddex tiir oo uu ku taagan yahay magacaas kow waa inuu yeesho cayn wax la yidhaahdo ama jinsiga magaca magacan cayntiisu waa maxay cayntiisu waxa loo jeedaa magacani ma labaa mise waa dhadig magacani ma labaa mise waa dhadig laba magaca waxa kale aynu ku garanaynaa inuu yeesho waxa la yidhahdo qodob inuu qodob ku biiro haddana qodobkaasi markuu ku biiro wuxuu inoo sheegi doonaa magacuu inoo cadayn doonaayo magacaynu aqoonsan doonaa magacii marka hore muumalkii nagaga jiray ma labaa mise waa dhadig marka uu qoran yahay markaynu qodob ku darsano qodobkaasi wuxuu inoo sheegi doonaa magacaas marka qodobada waxaanu sheegnay inay magaca xagga dambe kaga biiraan haddana qodobadu way badan yihiin kaynu qaadanayna waxa weyaan qodob aqoonsiga saddex qodob kasta hada magaca lagu garanaya waxa weya inuu yeesho wadar magacu kow buu ka bataa markaasuu wadaroobaa tiruu noqdaa marka magacii waxaanu odhanaynaa wuu wadaroobay marka wadar buu yeelanayaa sidoo kale waxaanu sheegnay wadarta haddaba qodobadii magaca markaynu raacinayna waxaanu sheegnay qodobadaa magaca lagu aqoonsanayo qaar labkay raacaan labka waxa raaca kada macnaheedu waxa weyaan magacani marka hore waa sal waxba kumay biirin marka magaca wax ku biiraan ka ay ku biirto magacaas waa magac lab haddii magaca ga ay ku biirto xagga dambe kaka raacdo waa magac lab hadday ay ku biirto waa magac lab hadday ay ku biirtana waa magac lab intaa inta kasoo horjeeda waa magac dhadig oo sal ah marka magaca dhadig ay qodobo ku biiraan magacii dhadig baynu aqoonsanaynaa magaca dhadig qodobka waa inu ku aqoonsana waxa weyaan ta sida inanta waa da sida wasaaradda wasaaradda imika hosta garanaynaa waxaa kaloo kamid a sha sida weysha ama naysha oo shada baynu hosta garanaynaa sidoo kale dha gabadh gabadha oo kale baynu hosta garanay dhadii baa ku biirta marka magaca labna waxaa ku biiraya ka iyo ga iyo ha iyo a halka dhadiga ku biirayo ta sha da iyo dha saa daraaddeed casharkan oo ahaa casharkii tobnaad maanta markaa waxaanu diilahay ka dhigo casharkii tobnaad buu ahaa ee maadada soomaaliga fasalada labaad ee dugsiga sare haddii ilaahay ka dhigo casharka halkaasaynu kasii wadi doonaa casharada dambe insha allah halkaasaynu kasii wadi doonaa haddii ilaahay ka dhigo markaa waxaynu casharkeena maanta waxaynu markaa deetana haddaynu markaa soo ururno waxaynu isla garanay casharkii wuxuu ahaa cutubka tobnaad baynu ku jirnay naxwaha dhismaafeedka waana casharkii tobnaad casharka casharka xiga wuxuu noqon doonaa casharka koobiy tobnaad haddii ilahay nagu simo maalinta aynu gaadhnayno insha allahu tacaala halkaa kasii wadi doonaa casharkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabayneynaa haddii ilahay ka dhigo casharkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabayneynaa
ومحمد علي وين السلام يا مو قيّق يا مقال كي ديار كي صبا أرضي يا خيار بوحنا دلنا هاي القاسي إن شاء الله تعالى عشان القاسي ودورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنهاي وهديك دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديك دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وعوان مينو ورواريقي مينو ويعان مينو وهسنينو وعوان مينو ورواريقي مينو.